dhalinyaro Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho oo isku jiro gabdho iyo wiilal tiradooduna gaareysa ilaa 102 qofood alxamdulillaah ilaahay ma had u sugnatay arintaas waxay ku timid mashruuc rais oo wax badan ka taray guud ahaan Soomaaliya oo waxyaabo badan aan dhigi karno arintaas waa laga faa'iideystay haday noqoto gobolada iyo haday noqoto caasimada maanta aan joogno mashruucaas wuxuu wax badan ka taray in meel dhismayaal badan oo ama gobolada ku yaala ama caasimada ku yaala oo xanaanada xoolaha ay leedahay wax looga qabto mashruucaas wuxuu kaloo kor u soo qaaday suuqyada xoolaha dadka oo ka ganacsada xoolaha sidii ganacsigooda sare looga qaadi lahaa waxa kale wax ka qala waxa kale wax badan uu ka qabtay sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen dadka xoolo dhaqatada naftooda arrimahaas wax badan uu ka qabtay waxa kale saaka hadda aan u joognaa in 102 qofood ay ka faa'iideystay ayadana waxbarasho marka waxaan dhigi karnaa mashruuca asaasiga oo ay maal geliyeen saaxiibadeena midowga Yurub fulintiisina ay lahaayeen faaw inuu noqday mashruuc waxtar u leh ummadan Soomaaliyeed annaka waa soo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan arintan maanta aan gobjoog u ahaano aan ka qayb galno ee mashruucan quruxda badan ee shaqooyinka uu qabtay professorka ka hadlay markii laga hadlayo xanaanada xoolaha ummadan maxay u tahay wasaaradda waa la sheegay laf dhabarkii ummada waa hadiiba aan isla fahmo dhaqaalaha gudaha markii laga hadlayo waxay ka tahay 160 wax soo saarka dhaqaalaha gudaha markii lacagaha qalaad oo dib ugu soo noqonayo ummadan Soomaaliyeed oo banaanka aan wax u dhoofin ay noqotana 180 ay ka tahay markii waxaad aragtaa mar hadii dhaqaalihii gudahaana 60 ay ka tahay lacagihii ku soo noqonayo dalkana 80 ay ka tahay in wasaaradan dadka Soomaaliyeed dhamaantood ay isugu tagaan oo sidii loo horumarin lahaa oo laga shaqeyn lahaa inaan annaga dhan isku duubni aan uga shaqeyno gaar ahaan dadka hortayda maanta taagan professoradan oo jaamacadda ummadda oo maanta odayaashii wixii u soo haray aqligii iyo maskaxdii ummadan u soo haray ayeen waxaan dadaalkii sida ay u wadaan iyo in xanaanada xoolaha kor loo qaado aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa jaamacadda ummadda dadaalka ay wadana waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin waxaan rabaa in aan halheeskii professorka aan wada qaadano oo ahaa marka hore aan xoolaheena ka ilaalina baahida si annaka baahida aan uga baxno waana kelmad sax oo xaqiiqo waa baad aragtaan markii gobolada iyo degmooyinka dalka maanta aad joogto dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaad moodaa in ay soo qaxeen ay qaxooti yihiin ay gudaha dalka ay kusoo barakaceen oo barakac ay yihiin horta ma isweydiinay dadkaas soo barakacay xagee ka yimaadeen dadkaas bilxaqiiq waxay ka yimaadeen xoolihii ayaa gaajooday gaajadii xoolihii markii ay dhacday xoolihii ayaa dadkii ka baabay dadka wax kaloo ay ku tiirsan yihiin inta badan ma jirin mar haddii xoolihii ay kasoo dhamaadeen dee waa iska soo lugeeya waxay soo buuxdhaafiyeen magaalooyinkii waxay noqdeen dad soo barakacay oo magaalooyinkii yimid marka xaqiiqa haddaan ka fikirno dadkan xoolahooda sidii oo loo nooleyn lahaa ama wax loogu qaban lahaa ma dhici laheen in dad badan oo Soomaaliyeed ay soo barakacaan oo ay magaalooyinka yimaadaan aniga marka kelmadda aan u qurux badan oo aan soo dhaweyna waxay tahay aan gaajada ka ilaalino xoolaheena si annaka aan u gaajoo